dowladnimada waxaa lagu qeexaa inay tahay hannaan maamuleed oo bulsho ay baahi weyn u qabto, nidaamkaas oo ah mid kala haga danahooda bulsho, mid dhaqaale, siyaasadeed iyo wixii la halmaalaa. Halkan oo ah magaalada Garowe waa caasimadda Puntland. Waa Puntland 23 sano jirsatay ee ugu fac weyn maamulada ka jira dalka. Muddadaasi dowladihii isaga kala dambeeyey midba meel ayuu wax soo gaarsiiyey nidaamka dowladnimo, balse hadda oo aynu ku jirno 2021, dhaqamada caasimadda ka jira ee ceebta ku ah hannaanka dowladnimo ayaa ah gaadiidka aan taarikada lahayn oo magaaladii Soomaaliya uga amniga badnee dhex mushaaxaya. Waxaana dhacday mararka qaar in gaadiidka bilaa taarikada ah ay geystaan falal amniga liddig ku ah goobtan ay ka baxsadaan, halka qaarkoodna ay geystaan shilal geysta dhimasho iyo dhaawac. Taas waxaa ka sii daran oo u sii dheer caasimadda gaadiidka ay wataan shakhsiyaadka dowladda u shaqeeya ee ah adeegayaasha bulsho oo u muuqda in sharcigii ay baalmareen, iyagoo la rabay in ay noqdaan dadkii sharciga ilaalin lahaa, waana gaadiidka ugu badan ee bilaa taarikada ah. أحمد سعيد موسى أحمد بره ودقة عاصمة دقروا وحاو دلشر أشيغي إن أرنتان قو آما يكسو سارين بلس فلين تودا أي أتكاتي أنا قو غاري ولي من نقل إن غاري أن تاريخ كفر مسؤولين باكرة غوالي دو تاريخ كفر أما عيدا ما أما بالكي إن وحبادن باو حانو قد مني مركز دولة دحة وحان كون ري تتكا وحلايا قفت حتى مركز غار كود قو آما أدق باقة صوبح لكن فلين تودو بيدك تاي ولينا waxaan aaminsanahay inay qayb ka yihiin amni xumada waddanka jirta baabuurta noocaas. Waxay u baahan tahay marka oo aan rabaa inaan dowladdana insha allahu tacaala u gudbiyo dadweynahana la wadaago arintaas inay tahay khalad. Qodobka kale wuxuu yahay baabuurta bajaajta u badnaata uu leeyahay dadweynuhu isticmaalo, baabuur dadweyne oo aan taarika lahayn ma jiro. Baabuurku marka haddii uu rabo inuu dembi galo taarikada uu iska furi karaa maaha, wax ku dhegan mugta oo aan laga furi karin maaha. Laakiin in la qabto, haddii la qabto baabuur kasta oo la qabto oo isagoo bilaa taarika la qabto, waxaa ku dhaca ganaax aad u adag baa ku dhaca oo baabuurta dadweynaha. Intaasaan marka kaga jawaabi lahaa. Isaguna waxaan ka codsan lahayn iyo dadkoo dhanba, qofkii arkay baabuur bilaa taarika ah waa baabuur loo diyaariyey in dembi lagu galo, inuu maaragtay u gudbiyo hay-adaha khusayso. Faisal Qaran oo ah gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee dowliga ahayn ee Bunsa oo aan weydiinay su'aashaasi dhaawaca ay dowladnimada Puntland ku keeni karto gaadiidka aan lahayn taarikada ee dhex maraya gobollada Puntland gaar ahaan caasimadda, in sababteeda ay tahay shuruucda oo jilicsan iyo hay-adihii shaqada lahaa oo ka gaabiya howshii loo igmaday. Haddii fal dambi dhaco, haddii shil dhaco loo garto, markaas runtii hay-adaha amnigana waxay ku tahay dhibaato, dadweynahana waxay ku tahay dhibaato, dowladnimadana waxay ku tahay ceeb. Waxa aad muhiim u ah in arrintaas aysan dhicin. Badanaana waxyaaba dad meelaha lagu xamanayo waa gaadiid u badan gaadiidka dowladda iyo kuwa kaloo reydaana waa la arkay. Marka in laga waantoobo in arrinkaasi la isdaba qabto hay-adaha quseysana ay shaqadooda qabsadaan, gawaariduna ay runtii aqoonsigooda qaataan, kuwa canshuurta bixiya iyo kuwa canshuur dhaafkaaba waa khasab intaargada qaataan, waana waxa muhiim u ah amnigeena iyo maaragtay iyo dadka aqoonsigiisaba. Marka intaasaan oran lahaa. Haddaba taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac oo daljir u waramay waxa uu aaminsan yahay in dadka dowladda u shaqeeya ay yihiin kuwa ugu dhibta badan marka laga hadlayo gaadiidka aan taarikada lahayn. Waa wax sharci darro ah. Ma jirto caalamka meel baabuur taarika la'aan laga ogoliyay inuu socdo, mana ay jirto cid intii loo sharciyey taarika la'aan inay ku shaqeysato. Wax badan waxaa dhacda xilliyada ciidamada ay shaqeynayaan. Staakrubska ugu badan oo ka hor yimaada waxa weeye baabuur taarika la'aanta. Waxaan rabaa marka dadweynaha inaan uga digo iyo dadka dowladda ka shaqeynayaba inaysan ku wadan magaalada baabuur taarika la'aana. Baabuurka taarika la'aanta qofka wata waxaan u aqoonsanaynaa qof raba inuu dhibaato sameeyo, sababta waxa isu qarinaya meesha ku jirta. In badan marka lasoo qabto baabuurta waxaad arkaysaa nin sarkaal ah ama agaasimo dadweyne maxaa taarika la'aanta ku dhacay, waa ku dhuuntaa uu koonaya oo maxaad ka dhuuntaa aad qabtaa. Haddaad dhuumanaysa macnaheedu waxaan u aqoonsanaynaa inaad dambiilo tahay. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu diido dadka dowladda u shaqeeya oo aan aaminsanahay inay yihiin kuwa ugu dhibta badan marka xagga taarikada laga hadlo. Hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu taliye yahay, hadduu sarkaal yahay, waxaa doonta ah walaal gaariga taarika ku xiro. Ma jirto sharci ku ogolaanay. Ciidamada booliisku waxay amar ku qabaan iyo dhammaan ciidamada amniga gobolka ka howlgala in ay qabtaan gaariga taarika la'aana iyagoon cidna ku ahaynin.
حكومتي مدحوين عبد الولي محمد علي قاص أي أنسحي سيحيركة ودمارستة بنتلان أو وزارة قديدة بنتلان أي صودية رسي كاسوكة جوابية باهيدا اسكو صعود كدالكة غارهان أستينت على مدها ودوينك نبدقليدة قود تيادة ودوينك قديدة يشروع دقا دشادة أقانسيقة ودستة قديدة بلسي سؤاش أي أه محو حيركة أودا قنقلي وايي هدي أي سنشرين عد شرعيقة كسريسة حسن هيك الرباهين تدلشر قروي مالقلين تبنجي السلام بنجي السلام وحاو كولا دياريا مالقلين وافقصان شراعات إسلامك وحاو نبنجي كو مالقلين يا وحكستو قليك رئيب حلالة سيدا قرياها قواريدا بديغوين كالدوان يا وحي اللامدا ألابتو بنجي كو مالقلين يا اللعاقه يا لوحاسك غبي حين كرتا سي ترتيب ترتيبه أما بالله.